الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة أصيلا. iyadoo guud ahaan ba wadamada islaamka laga oogay salaada ciid ul fitriga ayaa sidaas si la mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada buraal xarunta gobolka togdheer waxay isugu soo baxeen oo salaada ciid ul fitriga ku tukadeen garoonka kubadda cagta lmc ee magaalada burco iyadoona ay ka soo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo culimo awdiin iyo weliba shacab tiro badan ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay sheekh cali warsame suldaan maxamuud guuleed maayirka degmada burco iyo weliba bare saabka gobolka togdheer xamse maxamed cabdi iyagoo duco kadib nabad ugu baaqay deegaamada dariirtu ka jirto ee somaliland ilaahay subxaana watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ilaahay wixii shara ilaahay inaga xijaabo wixii dhiba ina hayana ilaahay inaga qaado waxaynu ku horumarnay ee aynu wax ku qabsannay ee aynu wax ku barannay ee aynu ku degannahay waa nabadgelyada weeye sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa oo aan ku baaqayaa beelaha sanaa ku diriray waxaan ka codsanayaa inay ilaahay u toobad keenaan in ay u dhegan nuglaadaan dadka dhex gelaya ee islaaxinaya ee hawshooda nabadda kaga dhex shaqaynaya inay u arkaan noloshoodu inay ku jirto inay sidii ay walaalaa u ahaan jireen wada nool inay walaala ahaadaan dagaalka tukara ka jira ee ka dhacay somalilan iyo puntland in nabad lagu soo dabaalo ayaan ku baaqaya iyo wixii laysku hayo oo lagu xalilo wada hadal iyo isu imaatin umadi waxa ku nooshahay waa amni amni haddii la waaro waxa weeye wax noolii ma jirto waxaan leedahay joojiya dagaalkaa joojiya diintiina ilaashada aakhiradiina ilaashada ubadkiina ilaashada dadka idin imana idin baaqaya idinka dooraya nabadgelya idinka dooraya waxa weeyaan aqbala dhaartana ha jabinina dhaarahana ha jabinina waa masiibo aad iyo aad u weynweyn reebrhadiaynahay wax allaala wixii amnigeena waxyeelaya ambulanska kala shaqayno qaybka labaadna waxa weeye danta guudaan ka wada shaqayno oo ummadda danteeda guud cid u taagan haddii aan lahayn hore u marimayso horumarkayo wixii ilaahay ka raalli yahayna gobolkeenna aan ka wada shaqayno colaadaa ka soconaysa ceed afweyn iyo agagaarkeeda waa kaa dhimi oo kugu dhimaye ilaahay subxaana watacaala ha naga baktiyo waxaa naga go'an in haddii ilaahay ka dhigo dhallinyarada rabshadaha ka waday ee magaalada in wax laga qabto reer togdheer haddaynu nahay colaadda ceel afweyn ku socota xabaalmutaheedii baynu nahay waxa laynaga rabaa inaan u diyaar garowno oo qaybta ugu muhiimsan aan ka qaadanno waxa lagu dadaali doonaa in la soo damiyo oo ay colaaddaasi naga soo afgaado somalilan cidna weerar kuma aha mar kasta jamhuuriyadda somalilan waxaa ka go'an khilaafka xuduudaha inay ku umarto wada hadal isqancin nabadgeliyo cidna duulimaad kuma aha laakiin somalilan haddii lasoo weeraro waxay difaacan doontaa xuduudaheeda mahad cali goodir star tv burco